xildhibaanadan oo ka kooban 7 xildhibaan ayaa si rasmi ah u shaaciyay inay ka soo digarogteen xisbiga kulmiyeeyo Uucud, waxana xildhibaanadu shaaciyeen inay ku beereen xisbiga mucaaradka ee wadani. Waana kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya. Xildhibaan Naasir Abdi Iimaan oo ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo daryeelka xisbiga Uucud, waxaan maanta halkan ka xaqiijinayaa in aan ka wareegay xisbiga Uucud, islamarkaana aan ku biiray xisbiga Wadani, kaas oo aan u arkay in ay ku jirto danta ummadda iyo danta qarankuba, iminka islamarkaana ay muuqato in uu maxaanku dhahday ku guuleysanayo hoggaanka dalka. Halkan ka sheegay anigu ah Mowlid Rable Ismaaciil, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Salaaxle, kana soo baxay xisbiga Kulmiye. In aan ka soo baxay xisbigii Kulmiye kuna wareegay xisbiga Wadani, iyadoo ay sidaa awgeed markii aan arkay in uu xisbigii Kulmiye raacay ama maray tubtii xisbigii Udub maray, oo imaka shakhsiyaadka sii joogana ay yihiin shakhsiyaad saaran doon sabaynaysa, sidaa awgeed una arkay in danta qaranka iyo ta dadka iyo ta deegaanka aan ka soo jeedaba ay ku jirto xisbiga Wadani. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa xildhibaan Iitaax Faarax, waxaan ka tirsanay golaha deegaanka degmada Salaaxle, waxaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye, waxaana ku soo wareegay xisbiga Wadani. Mid ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay degmada Salaaxle isla markaana ku jira xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhaweeyay xildhibaanadan ay isku deegaanka yihiin ee ka soo kala digarogtay xisbiyada Kulmiye iyo Uucud, maadaama isaga iyo mid ka mid ah haweenay ka hadashay goobtaasi ay hore ugu jireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waana kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya. Galabta munaasabadan aanu taagannahay waxaa sharaf weyn ii ah aniga oo ahaa xildhibaan hore uga soo baxay xisbiga Wadani, kana tirsanaa xildhibaanada degmada Salaaxle, in maanta saaxiibadaydii xildhibaanada ila ahaa degmada Salaaxle ee kasoo kala baxay xisbiyada Uucud iyo Kulmiye ay galabta iyagoo xisbiga Wadani ah munaasabadan ila taagan yihiin aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn igu tahay. Xildhibaanada degmada Salaaxle waxay ka kooban yihiin 13, waxaanu goobtan iyada ku taagannahay imika 7, waxaa laga hadhay lixdii kalena qulqul bay lagu soo daba socdaan. Waa la soo gelayaan xisbiga, aad iyo aad iyo aadna waa lagu mahadnaqayaa xildhibaanada. Aniga oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Salaaxle, xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Salaaxle ah, anigu hore waxaan u sii joogay xisbiga Wadani oo aan ka tirsanaa Baryahanba, maantana waxaan galbiskooda waday xildhibaanadii kale degmada oo siday u dhan yihiin lixna maanta ay joogaan, intii kalena ay soo socoto ayaan galbiskooda maanta anigu ku jiray. Wasalaamu calaykum. Maxamed Faarax Bileshiine, Star TV.